فيصلہ ہو رہا ہے اور وہ کا چناوی فيديو گئے والله وكو تعسي والله وقامية حزب عدالة يدريه الكوع دين جنال فيصل علي ورابع ياساك برقل نمت كي هوري زي رسمية قد هرقيسة وكي بفلي حفيسي عزوب وحزب عدالة يدريه الكوع دكو يلان دونو ديك موين كي محمد موغي محمود هايبي يا أحمد داقا ديك ايا قدو ميو ساكا زي رسمية وقا فريو كدوا توان حفيز وحزب قو عدو ريبان عن دونا أزداما هيا عالان كي حزب قو عد ايا سوين لوغا ده دريمي قيبة بدن وكمي ديك موين كاسي ساكا وقدو مي هيا وفتي مسؤولين تا حزب قو عد كترسان اي كورميركو سومرين waxana shacbi tira badan oo sitaastaanta xisbigan u gaarka iyo caleemo qoyan kula hadlay gooba fagaara oo ku yaala isla faafka hore xafiisyada gudoomiyaha si rasmi ah xaliga uga jaray gudoomiyaha xisbiga cadaalada ee dareel kowcid injineer faysal cali waraabi xogeyaha guud ee xisbigaasi ismaaciil cabdi daahir iyo sidoo kale gudoomiyaha ololaha doorashada u qaabilsan xisbiga cowcid way welinayeen xubna ka mid ah ogaanka xisbiga garabada haweenka iyo dhalinyarada ee isla xisbiga cadaalada ee dareel kowcid iyaguna inta badan shacbiga ku boorinay xiligan isu diyaariyaan inay soo saaraan musharixiinta doorashada madax tinimo u wardaya xisbiga cadaalada ee dareel kowcid marka la gaadho 13ka bisha November ee dabiiqada isla sanadkan halkaa ka muuqata in xisbiga cadaalada ee dareel kowcid inuu kaga adkaan doono labada xisbiya meelahan meelaha inuu kaga adkaan doono ayaan aaminsanahay hadii la haynaado degmada Axmed Dagaxna waxay muujisay taageerada ay siinayso xisbiga cadaalada ee dareelka gudoomiyadeena xisbiga cadaalada ee dareelka ugu soo biirteen aad ma tahay degmadii xariga looga jaray xuduudna looga dhigay caasimadda jamhuuriyadda Soomaaliland ee Hargeysa oo degmooyinka ka hadal laga wada sharfay markaynu eegnay dhow walba waxaan ku dhigatay inay dhalinyarada Axmed Dagax waynaga kulmiyahayn kulmiya abaalkeena wuxuu ka dhigay inuu xabad hoosta noogu dhigo inuu waxaan kuli siyaasad uu inagu danaysanayay markuu dantaasi gaarayna xabad buu inagu hoosta noogu dhigay xasuuq buu inagu sameeyay waxaynu maanta leenahay dhalinyarada reer Axmed Dagax mudanaya marwooyin iyo islaamayo cuqaal iyo wadaado kulligeen oo xisbigeen raacina maya dhammaan dadweynaha reer Axmed Dagax ee aad iyo aad ka igu qaaliga waxaan u sheegayaa reer Axmed Dagax inaanu kulmiya waxba inoo hayn kulmiya waa kii umadkeena cunay ee bilaa mustaqbalka ka dhigay kulmiya muxuu inoo hayaa cabdiraxmaan cirana wuxuu ina yidhi fadlan kor u hay wuxuu ina siiyey teetal aan jirin wuxuu ina siiyey kumeel gaadh waxa aan leeyahay wuxuu yidhi maxamed xaashi dhamac gaariye ninkuu yidhi sinaan mayno adna diin saraydiisa reer axmed daxqoon maxaa inoo yaala waddani beenyaynaan isu sheegin waxaynu codkeenna si bilaa shuruuda u siinaynaa faysal cali xuseen in badan baynu ahaysnari maanta waa wicid maanta waa wicid maanta waa wicid maanta waa faysal waxa ogtihiin dhammaan oo idiin sheegayaa in faysal saddex jeer uu idiin samray mar qulan muu odhan talaayay mar qulan meel muu tegin maanta waxaa idiin sheegayaa inuu yahay faysal madaxweynuhu maanta waa faysal madaxweynuhu ka bilowno furitaanka maanta oo bah maalin aad u biisi loo yahay ama saxmad badan oo xafiisyo badan la furayo inaanu ka bilowno degmada axmed dhagax xafiiska ugu weyn inaanu ka bilowno sharaf bay noo tahay xisbi ahaan maanta reer maxamed mooge idinkumaanaan keenin faysal cali xuseen inuu yahay reer maxamed mooge waxaanu idinku keennay reer faysal cali xuseen maanta waxaa wadata somalilan oo dhan aan u hambalyeenayaa dadka ka shaqeeyey nabadda buuhoodle labadii beelowda isdilay dadka akhyaartae dhex galay ee 7 qodob uu kala qoray ayaan aad iyo aad u hambalyeenayaa gamco badan baa ku jira dad baa ku shaqaysanaya oo golmeynta lacag ka qaataan oo maamul ka qaataan dadkaas u haysta raxmaad u haysta taasi dantiina maaha maanta waxa weeye waa uxud reer gal adag iyo reer ceel waafweyn iyo reer saraar waa ogtiin madaxweyne ku-xigeenkiina bari baynu siinay waxaan doonayna dadka midayno duulay waxaa la doonayaa la jarjaraa la doonayaa in qabiil laynoga qaybiya la doonayaa in layna curyaamiya la doonayaa dhibaatadaa taagan ee maanta soomaali haysata cabdiraxmaan iyo muuse kama saari karaan labada midna kama saari karo
runtaa idiin sheegayaaye ee sidee markaa laydinku yimaada anoo inta maanta labada in la tartamay midna siinaayuu ahaa midna riyaalay ahaa maanta waa doorkeeni waa doorkeeni waa doorkeeni waxa leeyahay muuse iyo ciro laynka xagga dambaha ka soo qabsadeen walaalay ku dhawaad 10 xafiis ee hoggaamiyaha xisbiga ucid injineer faisal ali waraabe saaka si rasmi ah uga yibay degmooyinka maxamed muge maxamuud daybe sidoo kale axmed daga ay waxay xilligan sasaan horle u tahay sida xisbiga ucid isugu diyaariyay inuu ka qayb galo ololaha adag ee wajahi doono xisbiyada kale iyo musharaxiinta la loolamaysa isagoo dhanka kalena hoosta ka xariiqay in dhawaan uu shaacin doono musharaxa jagada madaxweyne ku xigeen oo deganaan uu tilmaamay inuu ka soo dooran doono gobollada bariga somaliland oo faisal maxamed aadam faisal fifa tv ga caalamiga somali cable magaalada dargeysa